daran lagu taageeray furitaanka wadada xariirisa dhuusamareeb iyo degmada Ceelbuur ayaa waxa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb oo haatan ah madaxtooyada Galmudug waxaana ka soo qayb galay xilibaano iyo wasiir ka tirsan maamulka Galmudug odayaasha dhaqanka qurba joogta deegaanada Galmudug waxaana halkaas ka la qaar kamid ah xilibaanada ayako oga mahadceliyay madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug furitaanka wadada waxayna sidoo kale sheegeen in ay tahay in si degdeg ah loo dhiso wadada xariirisa dhuusamareeb iyo Ceelbuur sidoo kalena si degdeg ah gacanta loogu soo dhigo deegaanada haatan ay ka arrimayaan xarakada shabaab anigu diyaas baranahay marka diyaas baran waxaan ugu baaqayaa Ceelbuur oo gaalta gogoshiisu taalo yaan loo kala harin waa xuduntii Galmudug waa astaantii Galmudug waa gobonimadii Galmudug waa hooyaashiis ugaasyada waa dariiqii gobonimada wadan hobyada iyo gaalkacis suuxirtaa waxaa loo bixiyey god baa loo bixiyey markaas ahlaas waxaa looga dhigay hasha bixi aan hobyo gaarine galabta waxaan leeyahay codka bixiya aan Ceelbuur gaarine waxaan leeyahay wadadaasi way noo furan tahay madaxa xukuumadda iyo wasiirku way noo fureen waxay sugeysaa waa annaga inaan amnigeeda ilaashano aan ka shaqeyno horumarinteeda waxaan ku boorinayaa dadka deegaanada degan Galmudug meel kasta aad joogtaan wadadaasi idinka idin sugeysaa mid gudaha jooga iyo mid dibadda jooga intaba waxaan rabaa dadka deegaanka ka soo jooga ama qurbaha joogaan ama gudaha ha joogaan ama xilibaanaha ahaadaan ama wasaaraha ahaadaan waxaan leeyahay isku tashta dadka adigu aad matashaan ee qawaarijo gacanta ku haydo iyo wadada hadeertaan u baahan in bilicdeeda la qurxiyo intaba aad ku soo jeesta isku daya inaad wax ka qabataan waxaa dhinaca kale ka hadlay Cana Maxamed Jimcaale oo ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayadoo sheegtay inay tahay inay isku tashadaan dadka reer Galmudug sidoo kalena waxa ay sheegtay in deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug si degdeg ah ay gacanta u soo galaan aad ayaan u soo dhaweynaynaa taa waxaa noo dheer marka oo ku xigta tabarucaadi deegaankan meel kastuu yahay ama xar dheer ha noqdo ama Ceelbuur ha noqdo ama Ceel dheer ha noqdo ama dhuusamareeb ha noqdo dadkan waa isku reer Galmudug waa dad walaalo ah waxaa loo baahan yahay marka deegaan yaa dhisa dadkiisaa dhista lacag meel uguma timaado kore ganacsato qurba joog iyo maaragtay wixii laga kaashi karo dowladda xaggeeda annaga dowladdeenna waa curdun waa dowlad maaragtay aan weli lugaheeda ku istaagin marka waxaan aad iyo aad aan ugu celcelinayaa oo weliba xaggooda la fiirinaa waa qurba joogta Maryan Mira Axmed baahinta SBC dhuusamareeb